waxay soo soo tariyay digniinta laga bixinayo in colaad kale oo ka dhacday deegaanka Tukaraq ay abuuri karto dhibaato bani aadminimo. Deegaankaasi waxaa bishii hore iska horimaad uu ku dhex maray maamulada Soomaaliland iyo Puntland. Ilaa haatanna ma jirto xabad joojin rasmi ah, waxaana maalmihii ugu dambeeyey wararka soo baxay ay sheegayeen in xaaladdu ay kasii dari karto. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Peter D. Kalek ayaa waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee V O A waxa uu kaga hadlay dhibaatada ka dhalatay colaadda haata taagan iyo tan dheeraadka ah ee ka iman karta. First of all, what I should say is that Solan Sanaag already is a major area of crisis for us. It's one of the very few areas that after waxa uu yidhi ugu horeyn waxaan dhihinaa gobollada Sool iyo Sanaag waa meelo ay ka jiraan xaalad bani aadminimo. Waxay ka mid yihiin meelaha kooban ee kadib roobabkii wanaagsanaa ee da'ayay usbuucyadii lasoo dhaafay, kasoko weli qalalaasu uu ka jiro. Sidaasi darteed xaaladda bani aadminimo ayuu yidhi weli ma degana. Marka la eego xataa intii ka horreysay khilaafkan, khilaafkani waxa ka dhashay ayuu yidhi qiyaas ahaan ilaa 15,500 oo qof oo ku barakacay, kuwaasi oo hay-adaha gargaarku ay daryeelayaan. Markii dadka aysan xaaladooda sugnayn ay barkacaan, baahidooda bani aadminimo way kasii ballaaran tahay. Waxaan ugu baaqayaa, ayuu yidhi, dhinacyada inaysan colaad kale hurin, sababtoo ah taasi waxay abuureysaa qalalaase bani aadminimo oo weyn oo laga baaqsan karo. Waxa uu sheegay in dad dhowr ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen colaadda haatan taagan. Waxa uu sheegay in dadka wax ku noqday ay ka mid yihiin rayid. Peter Dikaleeg waxaan weydiiyey xaaladda taagan haatan sida ay tahay. At the moment is extremely tense. We do understand that the number of armed forces are increasing. Waxa uu yidhi xaaladdu haatan way kacsan tahay, waxaana fahamsannahay, ayuu yidhi, inay sii kordhayaan tirada ciidanka ku sugan deegaankaas. Waxaa jirtay, ayuu yidhi, in rasaas la isweydaarsaday usbuucyadii lasoo dhaafay, laakiin khilaafka weyn ee aan ka cabsi qabna weli ma dhicin. Hase yeeshee xaaladdu waxay ku dhowdahay, ayuu yidhi, inuu khilaaf curto. Haatanna labada dhinac islama hadlayaan, haddii ay tahay dhinaca siyaasadda iyo weliba heerka farsamo ee saraakiisha militariga labadaba. Qalad ama isfaham darro yar oo dhacda ayaa keeni karta, ayuu yidhi, inay colaaddu hurto. Waxaana ka dhalan karta, ayuu yidhi, dhibaato la xaad leh oo bani aadminimo. Mas-uuliyiinta qaramada midoobay iyo kuwa beesha caalamka ayaa soo saaraya baaqyo ku aadan in colaadan la qaboojiyo. Si gaar ah waxaan u weydiiyey Peter Dikaleeg waxay qaramada midoobay ka qabatay qaboojinta colaadan. Spoken both by telephone to the leaders and not just the UN. Waxa uu yidhi waxaa labada dhinacba kula hadalay khadka telefoonka labada hogaamiye, mana ahayn, ayuu yidhi, taasi mid ku kooban qaramada midoobay ee waxay ahayd mid aan kala kaashanay xubnaha beesha caalamka. Aniga lafteyda ayaa booqday, ayuu yidhi, garoowe iyo Hargeysa toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana gaarsiiyey, ayuu yidhi, dareenka beesha caalamka ee ku aadan xaaladda, gaar ahaan cawaaqibka bani aadminimo ee ka dhalan kara. Waxaana ku boorinay, ayuu yidhi, inay sii wadaan xabad joojinta inkastoo aysan ahayn xabad joojinta tani mid rasmi ah oo la isla gaaray. Waxaana ku boorinay, ayuu yidhi, inay isla hadlaan isla markaana ay xaqiijiyaan in hay-adaha gargaarku ay gaari karaan, sababtoo ah, ayuu yidhi, xaaladdu markii ay xataa caadiga ahayd, Sool iyo Sanaag waa meelo ay baahi weyn oo bani aadminimo ka jirto. Remains possible because as I was mentioning before, even under normal conditions, Sool and Sanaag is an area in major humanitarian need. Hay-adda kafaalooto xasarada caalamiga ICG ayaa dhowaan ka digtay colaad ka dhacda deegaankaasi, waxayna sheegtay in labada dhinac ay ciidamo dheeraad ah geenayaan halkaasi. Waxaan weydiiyey Peter Dikaleeg in la dhihi karo colaad ka dhacda deegaankaasi intii hore way ka dhowdahay. I would say we are indeed, I mean, the situation is very, very tense at the moment. We are monitoring this very, very closely. Of course, you know, it's very waxa uu yidhi, waxaan dhihilaa xaaladdu haatan aad ayay u kacsan tahay, si dhow ayaana ula soconnaa. Xaaladduna waa mid aan kala caddayn, sababtoo ah qof kasta way ku adag tahay inay tegi karaan Tukaraq. Xataa xilliga caadiga ah, ayuu yidhi, deegaanada Sool iyo Sanaag ma aha meelaha ugu sahlan ee meel walba la tegi karo. Xaaladdu aad bay u kacsan tahay. Dhowr maalmood ka hor waxaa jirtay, ayuu yidhi, rasaas koos-koos ah, mana doonayno inaan sugno inta xaaladdu ay faraha ka baxayso ee khilaaf weyn uu dhacayo. Intaasi waxaa ku eg qaybtii hore ee waraysiga aan la yeeshay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee qaramada midoobay Peter Dikaleeg. Qaybo kale oo ka mid a waraysigaasi waxa uu kaga hadlayaa mucaawinooyinka la siiyey Soomaaliland, xaaladaha amniga ee Soomaaliya, iyo qodobo kale. Waxaanad ku maqli doontaan.